habeenimadii xalay ahayd waxaa hoteelka mansuur ee magaalada hargeysa lagu soo madhigay buug la magacaabay garnaqsi xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale dhaqanka kaasi oo qoray qoraa axmed maxamed aadan garba yare munaasabada bandhigga waxaa ka soo qayb galay xubna ka tirsan golaha wasiirada somaliland salaadiin siyaasiyiin iyo sidoo kale marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casuumay ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay qoraaga buugga garnaqsi xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale dhaqanka axmed maxamed aadan garba yare isagoona faahfaahiyay ujeeddada uu buuggan u alifay buugga taariikhdu markay ahayd 2018 bishii labaad ee waxaan jeclaanay magacaabay wasaaradda waaxda xalinta khilaafaadka iyo dhalinyarada waaxda xalinta khilaafaadka iyo magacaabay waaxda wuxuu ku bentiyaa markaasi yaalay inay jirin xalin khilaafaadka hadlaya taasi waxay igu dhalisay bal inaan raadiyo buugaag horo laga qoray xalinta khilaafaadka inay jiraan meelo badan oo waxaan tegay laabreeriya iyo akaadamiyada runtii waan ka waayaban helay wasaro xumbaan warnay oo horta dee malaa wax ka horreeya la heli maayeen oo dib loo dib soo saarto sidaas ayaa buugani ku dhalisay dhiirgelintiisa iyo saabureyntiisa waxaa lahaa xamed xajaadan waa runtii shaksiyada aad iyo aada qiimo badan oo halkiisu sareeyo dhalinyaradana dadka dhiirigeliya ka mid ah buuggan haddaba waxa uga kooban yahay lix jabtar jabtarka ugu horeeya waxa weeyaan xalinta khilaafaadka iyo dhaqanka sidii soomaalidu ay wuxugu xalin jireen marka dhibaatooyin ku dhacaan dhaqanka taas oo loo oran jiray garli geedka hoostiisa ayaa guurtii odayaal dhaqameed ah ku xalin jireen marka ay dhibaatooyin ku dhacaan dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda somaliland maxamed xaaji aadan cilmi oo qayb weyn ka qaatay bandhigga buuggani run ahaantii qoraagu aada buu uga warramay muhiimadda uu buuggani leeyahay iyo sida uu ugu hawshooday waxaan odhan karaa wax badan kamaan taageerin ee isagaa u dhabardaygay inuu ummaddiisa dhexal uga tago taasna runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya waxaan la ognahay sidaa qoraaguba sheegay buugganaha ka akhriyi doontaan inay ummaddeennu lahayd kumanaan sano dhaqan gaar ah oo qurux badan oo ay ku xalliyaan dhammaanba khilaafaadka dhexdooda kaasoo weliba huwan cadaalad iyo sinaan dhaba adduunku waxa uu wada raadinaya waxa weeyaan waa inuu qof walba cadaalad helo markana ma caalamka aynu u naqaanaynu horu maray taariikhdiisa in badanoo aqoonyahanaba halkan fadhida may ahayn kaasoo kale sababaha ay u samaysteen shuruucda casriga ah ee imika jirta waxay ahayd baahi iyo dhibaato fara badan oo dhexdooda taalay oo inagu aynu kaga duwanayn sidoo kale intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada somaliland wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha suldaan maxamed suldaan cabdiqaadir iyo sidoo kale marti sharaf kale buuggaaso dadkiina halkan fadhiya iyo dadka soo koraya iyo madax dhaqameedkaba aad ay ugu baahnaaye waayo jiilka soo koraya wuxuu dhaqanku ahaan jirayba looma sheego loomana tilmaamin laakiin buuggan waa buug tilmaamaya waxna tusaya wax badanna uga faa'iideynaya garnaqsigii soomaalidu ay geedka u lahaan jirtay iyo kolba xeer ka yimaada sidii loo jabinayay ama loo dhisayay inaynu wax qorno waa loo baahanyahado badan looma baahnaa ayaan dhawayto waddanka faransiiska waxaa la samaynayay taxsi oo kale taxsidaa waxaa loo samaynayay wax akhriskii baa yaraada la dhahay ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee jamhuuriyadda somaliland sheekh khaliil cabdilaahi axmed isagoona sheegay ilaahayna subxaanahu watacaala aynu ka barino inuu inagu la waafajiyo xalka khilaafka
ee ah sida ugu wanaagsan ee aan dhaqan u lahayn shariicada inuu nafartay in maxaa ku lahaday qofku cadaalad naftiisa ku bilaabo oo isagu oo geedka taginba si gan naqsado xariir maxamed kosar telefishinka caalamiga star tv hargeysa